بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نوسع لي الجبر نوسع تبي مقر هنا إكسبنشن كا برد كون نوع عنهم سيل لغة شقيني أي السويدينين تصارن تسوى هاي نوع لك تاج تيجي إكسبن لغة شهر سكول فاينا هاي نوع صوب حية تيجي سكول بين نوع صوب حية تيجي سكول بين نوع صوب حية فورك سكول بعفو نوع صوب حية ما ينستري لغة شهر سكول فتا بلا سناين بين نوع صوب حية تو اگه سیم من استریس کرده تو من سیگ سگس من سیگ سگس نه لبن لابا هست وابه هی تو الف اکس الگر هست وابه هی کنن وام فیدن نه سگان مرکز اگه سلوات چهار سکرده فو و حویم و اگه سلوات چهار سکرده فو و اگه سکوئر و اگه سکوئر تیرن لوات چهار سکرده فو و ناین اگه سیه تیرن لوات سکرده فو و تیری اکس X ya tiri skul for tiri X. Living lab. Om hai. We're 6X way. We're 6X way. We're 6X. How come hadi guys na daw? Labadaas waa like time soo dhacay isku soo marayna. Jibeerkoodu waa 2 iyo 2. Aye. Minus 30 figures. Ye 6X na waa like times. Marka waxaan arkay halkaas waa 6X. Minus 30 figures ku soo minus 4 in the PC. Wey marka ku x power 2 wati x power 2 times way noheyna x power 1 times way noheyna waa labada x power 0 times ama constant times kina waxaan haysana labadaan ma bay haysana marka maxay naga soo baxay hadaba labadana way isku tagayaan waxa way 5 x power 2 labadan ma kala gooyna waxa soo baxaya minus 6x labadaasina isku tagayaan waa maxay way 8 wax isku tagayaan ma jiro dan maxaan u baranay kana in gar loo fidiyo kana gar loo fidiyo labadooda natiijada weyn wixii ay wadaagaan wixii collected wixii like times la isu soo geeyo ayaan baranay markaa markaas inuu ku joogo sadeen ku xisu tagay imjana waa istaki u dambeeyay weeyaan laakiin hadduu wax samayn karaan inaan fududeyn karno iyaga dib u celin kor doona insha Allah inaan doona meel aad u bantiin inaad ku yara noqotaan isku aad u yara jilciyo idin ku noqonada scale aliyey tabaha isku midkan dad uursan haday jeero meel ardayda inta badan ku yiraahdo inuu noqonaysa way waxaan ugu talagalay jeneralka inuu ardayda u fududeeyo 10 ka wax u fududaadana fikir soo dhaqay ka eegtaan insha Allah intaan xisada xisada xigta ku midoono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.